waxaa magaalada Hargeysa si weyn loogu xusay maalinta dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaateen. Waxaana munaasabad weyn oo si heer sare ah loo soo gaasimay lagu qabtay hoolalka waaweyn ee Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay kumanaan qof oo u heelan sidii loo xusi lahaa Nabi Maxamed maalintii uu dhashay. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah wadaaddada ku fiican diinta Islaamka. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhalashadiisa waqtigii uu dhashay ilaa waqtigii lagu soo dejiyey waxyiga waa wax iska wada macruuf ah oo dhammaanteen aynu wada garanayno, qof kasta oo muslima oo qaangaari uu garanayo. Waxyaabaha ilaahay uu ku gaar yeelay Nabi Maxamed ee nebiyada kalaane la ahayn waxaa ka mid ah inuu ahaa nebiyada kii lagu khatimay oo ummaddiisa laga dhigay ummaddii ugu khayrka badnayd ummadaha. Markaasay ilaahay subxaana wa tacaala uu inuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa laydinka dhigay oo ahaateen ummaddii ugu khayrka badnayd ee adduunka iyo ifka loo soo saaro ayaa tihiin. Waa masiya iyo sharaf iyo dheeraad Nebi Maxamed ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. ilaahay dabkiisa inagana khaas ahaan allah inoo gacan celiyo. hawshii na gaadhay iyo dhibtii na gaadhay waa ogeydeene nafsi bax allah ino siiyo. Naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Nabi Maxamed ayaa dhashay 13-kii bishii Marowdiga oo loo yaqaano Caamulfiil, waxaana gebi ahaanba dhalashada Nabi Maxamed naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee laga xusayaa guud ahaanba adduunka Islaamka. Mubaarig Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.